dugsiga tuulada Karin ayaa munaasabad sagoontiyana u qabtay arday dhameysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Warbixintaas waxa noo soo diray wariyahayaga Geedi Barxad. Dugsiga hoose dhexe ee degmada Karin ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardaydii u horeysay ee ka qalin jabisay dugsigaasi. Waxaana munaasabadan sagootinka lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Karin ee tuulada Karin, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, isuduwayaal xildhibaano iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Karin, ahna maayirka tuulada Karin, isuduwayaal halkan ka sheegayna. Ardaydii ugu horeysay ee dugsigan Karin ka soo baxday ayaa maanta aynu xafladoodii qabalaynaa oo u wareegi doona sigintiriyada magaalada Ceergaabo, iyadoo aanan anagu lahayn sigintir, laakiin aanu filayno mustaqbalka, maadaama aanu nahay 10 dugsi oo intii aad joogtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag halka laga dhisay oo ay halkan ka bilowda ilaa iyo mayd. Maanta ka koowa inay halka ka qalin jabiyeen arday tiradoodu dhan tahay 7 arday. 7 ardayna gireerkoodu uu galay gireedadii ugu fiicnaa ee gobolka, in loo dhameystiro sida sigintiriyo, sida fasallo iyo galaasiyo aanu ku sii wadno waxbarashada. Dadka deegaankana waxaan ka rajaynaynaa maadaama oo ay miradhalkii ardaydii ugu horeysay, waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyay isuduwayaal xildhibaano iyo marti sharafaad u tiro badan. Jiidda ooya gobolka Sanaag inay yala noo baadi doonaan waxay naga tari karaan arintaas sagantiriga ay ka qaban karaan, iyadoo baahida aanu aad iyo aad ugu baahannahay oo aanay dee dhibaatadan soo sheegay jirto ardaydaasu iyo ay kala laalmayaan hooyadood, yana waxaanu ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan waxay nagu soo tari karaan iskaashi ahaanba dowladda iyo qurba joogtayada iyo degaan ahaanba aanu iska gaashanno hawshaas ayaan ka rajaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan joognaa madal aad u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisina way nagu daboolanto, roobkiibaaba ina dedejinaya. Waxaan intaa uga gudbaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, ani Saalax Xaaji Xasan, waxaanu halkan wada joognay oo maanta maalintii isu kaayay xigtaanu halkan wada joognay, waxaad maalintii iskuulka la furay. Ardadatan oo geed hoosti kusoo dhiganaysay ama guryahaba kusoo dhiganaysay waxay nasiib u heleen inay hooy ay dhaxanta iyo qabowga iyo roobka daalood ay ka galaan ay helaan in furitaankii iskuulkan aanu anii soo joognay. Maanta oo gireedkii ugu horeeyay uu ka baxayo ay inuu halkan ka xaadirin doono ardadii eedka ka baxaysay, waxa weeya waa nimco Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey gudoomiyaha. Waxaan kaloo gudoomiyaha aad ugu mahadnaqayaa jiiddan waqooyiga, maaha jiid qabiil leeyahay, jiiddan waqooyiga dadka dega iyo meelaha laga dego intaba aad iyo aad iyo aad buu uga shaqeeyaa gudoomiyuhu, aad buu uga shaqeeyaa. Ardaydii ugu horreysay ee eer ka baxda maanta dugsiga Karin oo aynu ogeyn aasaaskiisii iyo xilligii uu soo unkamay ee soo bilowdeen ardaydaas, maanta Ilaahay hadduu nagu soo simay waa farxad weeye. Gudoomiyaha hadduu kusoo simayna maasha allah weeye, wayna waa nimco kale. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in ay ardayda eerka ka baxday aanay halkan ku sii wadan karin iskuulkooda, ay qabanayaan meelo kale haddii Ilaahay u fududeeyo. Arrintaasi waa runtii waa arrin u baahan xusid, waa arrin u baahan in hadda laga hawlgalo. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo farxad ah ardayda halkan ka baxday maanta in markaskooda halkan ka muuqdaan ay yihiin runtii arday ka wanaagsanaa oo ka waxbarasho wanaagsanaa kuwa guryaha Ceergaabo iyo meelaha la yiraahdo waxbarashada ku wanaagsan yihiin. Arday ee ka baxay maanta halkan eer kaga baxay, waxaan u diyaarin doonaa insha allah 7 mobile baan anagu u diyaarinaynaa shirkadda Golis, ama ay ka tegayaan halkii ay iskuulka ku dhiganayeen oo ay ka tegayaan ardaydoodii iyo waalidiintooda ay ka yar fogaanayaan. Waxaa muhiim inay la soo xidhaan, sidaa darteed waxaan u diyaarinaynaa 7 mobile iyo kaararkooda. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, anis Saalax Xaaji Xasan, oo ardaydii dhameysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Karin ugu hambalyeeyay kaalmaha hore ee imtixaanka Soomaalilaanka jirka. iskuulkan waynu dhisnay, intii aan joogay baanu dhisnay, wasaaraddu dhistay, waa dumay mar labaad baynu dhisnay, laba goor baynu dhisnay, bisha soo socota 3 fasal baanu ka dhisi doonaa halkan oo kale. Yaani kal dambe inaan ardayda ka baxdaa halkan waxaan ballan qaadayaa inaan tegi doonin Ceergaabo.
وجدي محمود جدي بس صومالي شانل ارقابو.